wadankan boqortooyada ingiriiska Heathrow airport waxa caawa ka soo degay marti sharaf aad u ballaaran oo uu hoggaaminayo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta maxamed cali waji fanaaniin iyo qoraa sida caadadu tahay sanad walba waxaa lagu qabtaa wadankan ingiriiska barnaamijka loogu magacdaray somali week oo ay maamulo ka tahay ayaan maxamed cashuur waqtiga ayaa inta ay joogaan waxay soo bandhigi doonaan qof waliba hibada eebbe afsiiyey iyo xirfadiisa gaarka ah aawo halkan noogu marti ah waxaan kelmadda soo dhaweynta siinayaa safiirka somaliland u fadhiya waddanka boqortooyada ingiriiska adsantiin waxaan ku soo dhaweynayaa madaarka Heathrow airport UK London waftigan sharaf sare ee inoo yimi uu hoggaaminayo maxamed xasan wich igraam chama iyo cabdicasiis iyo huda cali bansas ku soo dhowaada Heathrow airport alxamdulilah haddii ilaahay nabad suukee keenay waynay suraysan doonaa fadhi baynay isugu soo wareersan doonaa waa daasheen ayaan waxaan halkan iyana ku soo dhoweynayaa ayaan maxamuud cashuur oo ah ambasadorkii hore halkan yandan london haddana ah isu keenaha dadkaas ka yimi dalkii hooyo dhammaan jaaliyadda somaliland ee ka timi dalkan UK goobihiisa kala duwan ka yimi ayaan iyana aad iyo aad usoo dhaweynaya aad iyo aad noo salaamaya aad ba u mahadsantihiin bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Heathrow airport in badan baan islaastoo mar waxaa baa soo dhigay waa ku soo dhexdaali laakiin taariikhdii ii sii gelisaa iyo noloshayda markaan waxunba ka qmamo luqa had iyo jeer waxaan idin leeyahay in jina la soo dhaweysay lagu horeeyo safiirku iyo odayaasha kale ciidda ka badan ee magacdooda la wada jirayna qufulu maqaamkiisiiyo maamuuskiisaan ku salaamayaaya waxaan leeyahay odfaayama iyo dgaamaya waxagaa naga soo toobshasay halkan toobshee hawsha naga socaysa waxaan leenahay ilaahay ha ka abaalmariyo waa qofka muuqda shaqadeeda oo ku filan ismaalaheed dawii joogtaa waxaan u bixiyay daawro lady waxaan leeyahay intaa hadda codkayga qabanaysa muuqaalkayga arkaysa ee dalka ingiriiska iyo waxiisa joogtana waxaan leeyahay haddii aadna tabaysay loo kaaysay harmoni haddii kibfiid weynaysay oo ha raaday madadaalo sheekooyin iyo heese macan ubal annaga kuusiya aad iyo aad waan kugu soo dhaweynaynaa waddankan ingiriiska dadkaagi way ku sugayeen fankaagii baa la sugayay bulsho badan oo saxafiyiin leh oo odayaal leh oo safaaradii leh oo agaasimihii somali week leh ayaa hadda halkan ku dhan waxaan barajin wada salaamayaa baryaha iyo baryaha deemaan soo bixinay halkan meelaadmu iska joognay ma garanaysaa dee adiga degay qalbiga wadahada calkiisi soo dego adigaalaya somali weega aad baad umahadsantahay qaar dhammaantiinooda wada mahadsantihiin safiirkuna waan u mahad celinaynaa ayaan waan isla soo googoonay wax badan oo isugu kaaya dambeeyaan waa markii koowaad ee imaada london ama yurub ba aan idhaahdo fursad weyn bay u tahay runtii shaqadayda waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in 10 sannadood ka hor uu aabe yimid cali banfas allah u naxariisto oktoobar 2012 inaan maanta anna oktoobar 2022 imid 10 sannadood kadib anigoo u socda waxaan anagu qabtay waana ku socon keliya ina cali banfas keliya sharaf weyn bay ii tahay mahadsan tahay deeqaad aad mahadsantihin dhammaantiin dee waa hadalka waa la iiga horreeyo dee dhammaan intaasaan la qabaaya kolley waa reer landanna waa isu naalnaa oo waa isu dambayna aad iyo aad baad umahadsantihin alxamdulilah aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan jafiirka iyo jaaliyadda ay dhammaan waa umahad celinayaa si sharafta leh ood martida runta usoo maamuusteen dalkii nooga timid uu hogaaminayo maxali aadan weji fan wuu dambeeyaa hadal wuu dambeeyaa marti way dambaysaa martidu aad iyo aad bay u fara badan tahay yar iyo weyn iskaga iman doona cariga soomaalida oo idil
marka waxaan rajaynayaa insha Allah way goynno noogu dhaco si aad iyo aad u weyn wax dhici waxa la yiraahdaa maanta martida inoo yimid barina waxa la filanayaa insha Allah intii kale I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house